markii ugu horeysay aan muuqaalkan arkay, markaan fiidiyowga play dhahay, waxa iga soo horbaxay wax aan jeclaysan markii aan muuqaalku dhex arkay, waana isdhahay ay ciladaan inay meesha soo gasho ma fiicnaan lahayn. Marka insha Allah hortaas gadaalan ka sheegayaa, balse marka ugu horeysa horta waxaan sida caadiga ahayd aan wada daawanaynaa fiidiyowga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, inta markaas ugu muhiimsan ayaan ka soo qaadanayno. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما نصعب شرط بدن سودا بدن مركل سودا بدن مقال كلي ولكن سعيد كان اسمانه سوي كان كهوسو برو مقال كان نصدا تايتل كبك أركي كرتانا وح أن كنت أورينا أما أن كفلان قيننا يور رياكشن كي سمينا هس عصب مركسي وصوص عري شرم باي هس تمجع الحلي هذا مقبلا نوح أن مركسي صوص عري أما لسوق الشيء كان كاسكيد برودكشن حلقة هذا مقال كان عن سمينا أنا وحي كجيرت مركسي هالمال المعنى one day ago إيشي أوكي جذها نوصي الفنانة وحلا دعوة ذي كل واحد كنتم يشان كنا جير وحنا مركزي لايك جريسي طبعا كن أوقفين كبدن أديت أوكي إنو بلا مركزتا horta markii aad aragto Sharma Boy inuu ay soo qaaday waxyaabaha filinaysid waxa kamid ah erayo oo qosol leh oo si cajiib ah markaasi la isugu aadiyay farshaxan leh dance ha ahaato ama video adiga maaragtay muuqaal oo jam ah movement-iga waxyaabaha yani wax badan markaas sidoo kale asan dhankaasi madadaalo ka ah waxaan heesan direct garaynayaa ama duubay Salim Kaskay waa runtii dad wada shaqeyntooda xagga soo saarida maqalka iyo muuqaalka iyo video iyo erayay wax dhan markii la isku geeyay wax cajiib ah soo wada saartay waa heestu is bedeshay sida markii hore rap oo noocaas ay ahayd qaybta oo korsiga ama horiska waxay noqotay in cajiib ah dhigtayda miya maqaan adii qaab oo waxay u dhawaaqaysaa hindi camal ah cajiib ah muqbilana munad wacana muqdisho wa muraayadeena true muqbilana munad wacana muqdisho wa muraayadeena aad idin tidda kaadada soo mari mooro joogi dhigna waxaan sab laga haray iiraan baan tagay waran ku dhiri aan waa diga haray tii hooyaday bay dhaban ka tagay idin ma bari baaqiya diga tii waxaan ka bixay dheer baa iba tiri waxaan soo mari baasha ka badi shamu dami qabiga ka tahayo and with video Q&A li weydiinay markii la soo weydiyay best rapper oo Soomaaliya da Yasiin leh markii la raayay waa xusuustaan oo maleenaa inta channelka ku xiran inaan dhahay Sharma Boy waxaan dhila Sharma Boy way adkeen laakiin wow ajiba meeshan walaal sidii before ama leexada ama loogu sameeyay waa ajib runti heesta way dhamaatay waxaana ahayd 3 daqiiqo iyo bar oo runti aad madadaalo ah oo maaragtay xilliga ku dhaftay baadan garaneen dhanka muuqaalka dhalinyarada dansiga yani energyga erayada wax walba heestan kamid ah runti waxay ahaayeen wax cajiib ah markaasi dadkana sida arkay 17,000 oo likes ciyaar maahan okay hadda marka waxaan soo galeynaa muuqaalka hor dhiciisa qaybtii bilowga aan idin ku dhahay heestan cilada ay leedahay oo aan markii aan arkayna aan isdhahay waxa fiicnaan lahayd in laga reebo hal mar markaa waxaan sameynaynaa
bal inaan fiirino commentyada hadii uu jiro marka dhanka commentiska qof ku soo qoraayo waxa comment bixisay heesta ka bixisay adiga 1615 qof marka inta soo comment inaan helna aad ay u dhib badan tahay waxa marka hore fiirinayna marka commentyada oo highlighted ka ah 24 minutes 1k like is oo ida macaan muqbila muqdisho okay heestan inta ogine hal bilan milyan ku gaareyso inta Sharma Boy taageerto heesta ugu shidan ka xun cagta hoostiisa Sharma Boy okay inta salaaliye dadku nooshahay yani qof oo ilaahay hadda ka hadlaayo isheedu ma qabanayso inkastoo commentyada ay aad u badan yihiin oo markaasi aan soo wada koobi karin balse haddana waxaan fiirinaynaa commentyadii ugu dambeeyay. Okay, Sharma Boy Wheel, Sharma Boy Wattagay, 1 million views, Bill Kuma Kadana so, and keep going, Hestan, Kof so Kadana yo, Umajeto. So, Ash, and you go tag, and I'm watching again, so that Hestan, subtitles of Shay, Maheta, Ayaw Hetai, the Ladan, at Arki Kartan, O Hadawato, the Ladan, at Arki Kartan, O Hadawato, Midabadan, I'm a Kaladan, Maka Firso, Wakalada. En qansar wabaadka marka hadii la yiraahdo marka calan ahaan ama calaamad ahaan waxa iska leh ama ay calaamad u tahay xilligan hadda la joogo adduunkana markaasi lagu yaqaana qolada la yiraahdo markaasi LGBT hadii aad tiraahdo markaasi rainbow flag ama LGBT hadii aad tiraahdo waxa uu ku keenayaa sida aad arki kartaan markaasi rainbow flag oo ah dadka iska leh oo lagu yaqaano inay yihiin markaasi dadkan. Okay, marka LGBT ga marka rainbow flag aan marka muxuu yahay? Waxa lagu yiri marka rainbow flag waa calaamada lesbianka, gay, bisexual, transgender ee waana calaamadooda ama calankooda ayaga lagu yaqaano waay. Rainbow umbrella ama hadii aan niraahno LGBT hita hadii aan niraahno ku soo koobno umbrella hadii aan niraahno muxuu noo keenayaa fiiri waatana waatana waa dalada aad u jeedaan markaa een kulay ma garna aniga Muqdisho in oo caadi loogu iibsho oo maaragtay demeel inta la tago oo daladan oo kale laga soo gadan kara ma garanaayo iyo maaragtay da in dibadaha laga keeno mooji aydana sidoo kale ma garanaayo laakiin si clear ah calaamadan ama calankani waxa iska leh dadkaas marka mana ahan heestan markii ugu horeysay aan ka arko muqaal Muqdisho lagu duubay oo maaragtay daladan oo kale ku jirto waxaan umaleynayaa inay ahayd 2 sano meelaha iska hor muqaal ay gabadha la yiraahdo Shadi Sharaf muqaalkeeda waan ku arkay muqaalkan waan ku arkay balse ma xasuusto marka muqaalkan isagoo ah muqaal sidaan u qurux badan oo dhalinyaradii markaasi positive soo gudbinayso oo ay iska ciyaarayaan in calaamadan lagu dhaxdaro yani waa maaragtay aniga ahaan qaladaan u arkaa sidoo kale hadii ay wixii dad kale ay daawanayaan oo ajnabi kale hadii ay daawanayaan yani waa wax sidoo kale aydan sidoo kale sawirkan ay gudbin karo marka waa su'aal un yani dhalinyarada soo sameysay muqaalkan ku og yihiin yani calaamadan inay tahay calaamadaas ma hubo inay ku og yihiin in kala ma hubo balse waxaan u maleynayaa inaysan ogeyn waayo hadii ay og yihiin ila ma ahan inay markaasi ay ku soo dari lahaayeen calaamadan hadii ay tahay wax adiga aad taageerayso aad leedahay waan ku taageerayaa dadkaas oo aad ula kacdo de waa adiga iyo hawshaada taas waa gooni balse waxaad daran wax adiga aadan ogeyn inay ka dhacaan ayadoo weliba markaasi sabar kale ay muujin karaan hadda Sharma Boy oo kale waa wiil fanaan oo daayar oo markaasi hadda dad badan oo shacab ah markaasi ku xiran hadii ma aragtay de muqaalkiisa 24 hours ay daawanayso adiga ku dhawaad 100,000 oo kale hadduu video ama music uu soo saaro 100,000 kun hadii uu calankani uu ku dhex jiro yani dad bay waxay u tahay promotion u tahay marka dhamaantii waa maasintihiin insha Allah inta muqaalkan aad daawateen inta muqaalkan aan kulmi doono walaakin saaxiibkeena Ismaano soo idin kaga tagayo gori hala warkaaga bye.